labada nin oo meesha u sarreysa weliba ninba ninku ka sarreeya ayadda sii qaadanaya carabta waxay tiraahdaa idaa kaana rabu lbeyti bidafi taariqan fashiimatu ahli lbeyti tarqus haddii odaga weyn oo guriga madaxda ka ah oo aabuhu durbaan garaa caruurtii naaguhuna waa ninkinayaan zakari haddaa waxaad ka dhawaajisay in dadkii aqoon-yahanka ee soomaaliyeed ay hadda u taalla hawsha inay soo kala dhex galaan laakiin adigu aqoon-yahan baa tahay weliba waxaa tahay xildhibaan baarlamaan ka tirsan dadkiinan baarlamaanka ku jira ee siyaasadda ku dhex jira door miyaydan ku lahayn in waxan aad kala dhex gashaan door waa ku leenahay laakiin horaanu dowrka iyagii u dayacnay waayo afartii sano oo muxuu ahaa dowladdu socotay oon shaqada haynayba waxaa la rabay inaanu maxkamad dastuuriga samayno maxkamadda dastuuriga ahi waxay fasiri lahayd mar walba oo kala saari lahayd sida laysu qabto baarlamaankii ka horreeyey sidoo kale kii ka horreeyey sidoo kale kii ka horreeyey sidoo kale marka baarlamaankana run ahaantii dowladdii markaa jirtay oo hadda muxuu ahaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday maxaa cabdullaahi farmaajo madaxda ka ahaa waxay ku haysay mar walba culays bay ku haysay maray guddoomiyaheeda la dirirto maray muxuu ahaana kala laalushto oo hadba qaar dhinac wax u kaxaysato waana mid kasta oo timaadaa sidaasay tahay waayo qofku hadduusan u godanayn shaqada sidii la rabay oo mugdi ku socdo kala laalushid iyo kala muxuu ahaa qaybin buu ummadda iyo baarlamaankaba ku samaynayaa hadduu qofku isku kalsoon yahay oo shaqada sidii saxda ahayd uu u wado oo wixii laga rabay uu wado oo ummaddana uu la communicate galayo ama la u sheego meelaha wax marayaan iyo wax suurtoobi waayey iyo wax suurtoobay haddii uma baahna markaa inuu dad muxuu ahaayto kala laalusho ma garato asagu waa shaksi madaxweynaha idinkaana doortay laakiin 300 hodhalo ayaa tihiin idinku miyaadan lahayn mas-uuliyaddaasi aad hadda leedahay waan ku guuldaraysanay inaan xal gaarno feri markii xukuumadda iyo madaxtooyadu isu kaa raacdo oo culayskii ciidamadii leh oo dhaqaalihii leh oo ictiraafkii dowladaha iyo dadka soomaaliyeedba leh adigu baarlamaan baa tahay oo xilkaagu waxa weeye waaba laba arrimood inaad iyaga dooratid qaarna ansixisid sida ra-iisul wasaaraha oo kale iyo inaad shuruucda dejisid labadaas weeye iyo inaad la xisaabtantid dabcan iyaga annagu meeshaan gifnay waxa weeye la xisaabtankii iyo shuruucdii lagu kala saarayay dalka inaanu dejinno marka kulliga iyo eedaysanayaal baan nahay laakiin labada nin oo meesha u sarreysa weliba ninba ninku ka sarreeya eedda sii qaadanaya carabta waxay tiraahdaa idaa kaana rabu lbeyti bidafi taariqan fashiimatu ahli lbeyti tarqus haddii odaga weyn oo guriga madaxda ka ah oo aabuhu durbaan garaa caruurtii naaguhuna waa ninkinayaan marka halkaa weeye mushkiladdu waxaa soomaali ka hadlaysan ilaa inta la sameeyo daraasad halkaa qodobida dowlad warqad ku wada hadlaysa iyo media adduunka ma jirto dowladuhu markii ay isqabtaan hoos baa loo wada hadlaa waa laysu yimaadaa warqadaha xataa laysu qorayo secret waa warqado qarsoon weeye laakiin median soo istaagaya oo mid walba afka furanaya waxaas dowladnimo maaha dhaqankii dowladnimadoo dhan baa naga dhumay marka warqadaha la isku turturaya hala joojiyaad leedahay xildhibaan Zakariya.